iyadoo si habsami leh gobolka Tagdheer uga socdeen ciyaaraha sareebka gobolada Bariga Soomaaliland ayaa waxa maanta ciyaar xisaab badan fowdo isku daray xulka gobolka Tagdheer iyo Haysimo waxaana intii aan dhamaan ciyaartaasi koor halkaasii ka hadlay gudoomiyaha gobolka Tagdheer iyo gudoomiyaha gobolka Haysimo waa soo dhaweynina waa soo dhaweynina aad baan u soo dhaweynina dareenkayga hadaan idin muujiyo ciyaarta maanta runtii aad iyo aad baan ila halka imka imareyso aan ugu kalsoonahay oran maayo Haysimo waa xareysa laakiin anaga Haysimo inaan wadada galbeed wada qaadi doonno hargeysa wada tag doonaan ku rajo weynahay gool hal gool baa imkano harsan kaana waa dhalin doono qiyaasahan laba saddex gool hadii aad dhalisaan baad badinaysaan hadii ay suuro gali wada goolkaasi inuu dhasho dareenkayagu kolle iyo kolle anagu marti baa la noo yahay dareenkayagu waa cayaar ciyaarina dee waxa la yidhi muxuu ahaa waa ciyaar haa ciyaarta dee geesu markii hore imanaysad kusoo talagalaysaa inaad badisay in laga badiyaba kan ciyaaraha gobolada 2019 ee Soomaaliland uu ka duwan yahay sanadii hore lagu ciyaar jiray tartanada la qaban jiray waana sanad taariikhi ah oo sanadkii ugu horeeyay gobolada Soomaaliland oo dhamee ay isugu yimaadaan ciyaaraha annagana waxay noo tahay سنة تاريخ هو سنة كيقول رجع راق قبل الله أنك قبل الله أنا هو سنة تري بسنا أنا قامين إنه كوها كو عيار يا قبل كتقدر قول بينوتا ciyaartani waa ciyaar sanan final ah ayaa halfkii hore waxay labada xulba soo bandhigeen ciyaar xisaab badan waxaana halkaas xulka gobolka Tagdheer ugu suura gashay inuu dhaliyo hal gool oo uu u dhaliyay Maxamed Cabdi Cabdullaahi oo sitay nambarka 17aad waxaana gobolka Tagdheer sidaasi ku hoggaaminayay halfkii hore ee ciyaartaasi Haafkii dambe ciyaartaasi ayaa labadan waxay la soo galeen tartan cusub xul waliba waxa uu ku dadaalayay sidoo uu dhalin lahaa goolal balse gobolka Tagdheer ayay ciyaartani ahayd tii ugu dambeysay waxaana halkaasii guusha ku raacday xulka gobolka Haysimo oo hore uga soo badiyay xulka gobolka Baran isagoo ciyaartiisa labaadna u barbardhac la noqday xulka gobolka Saraar waxayna sidaasi ugu baxeen wareegii labaad ee ciyaaraha gobolada Soomaaliland dib ciyaar wanaag ay soo bandhigeen labadan kooxood ee Tagdheer iyo Haysimo ayaa gobolka Tagdheer ka saartay saaxadda ciyaaraha ee gobolada Soomaaliland ee sanadka 2015 oo barqad Maxamuud Geedi Somnayus TV Pro